كان عسات هذلك قعانتك كويس دولة قعانتك ما هيسو وأي هدي دولة قعانتك كويس هو حباس سحر برك لقى قمر الله شذالكم مالن قرا عشان كناشين فلان وحاسين وحوي الحكومة ضاك قابسي يعني الحكومة ضو أي كنترول كه قلة الشيال ككينيسة هدي عدك استبشي الشيال ككينيسو يشامون نقدين لكن كان عسات تضو وحاي كم عاشين الطبقية ذكر لستين يكتها تشرين وحوي وبلشده bulshada in la isku wado keedo hoose iyo keedo sare iyo keedo dhexma kala marmaane in la isku wado bulshada ay raxmo ku yeegaan baan insha Allah taala soo jeedinaynaa iyana ugu xanay qolada tagsilayaasha ee waxaan u adeegnaa macaamiil dad bulshada inta reer gisan wadeegnaa marka shidaalkii maani ba maalka sidan waxa ku sii biiraya shalay kale wuxuu ahaa 20 maanta wuxuu maraya 30 habeenka wuxuu noqonayaa 40 dan iyo anigu qolada tagsilayaasha halkii la tiray wuxuu maraya 20 kroosh 30 kroosh كلمة قار كوجوه حصل لبيت ما كنيش بقراشين شركة دي دوايا يدنا ميكروبين برايسكي مع العائلة ميكروبين برتين بيتاعين تي نيو قرار إنك تسير يا عشان أنو هدنا ما هاي ما نقود دول مني شذار كنا ساعات بس ساعات كسيد دم بيساع حد كوك سيب حياة مركا ما حندري يا مصبي مدحينا قرنكا مركا لو نقول لني يا شذار كم مدحينا حكى قبل waxaan leenahay xukuumada maanta talada haysana arqaalay oo iyadoo ugu wacan shidaalka qaali garay soo garacsatadan iyo xukuumadu ba gacanta ku haysay xukuumadaas ma gacanta ku haysay garacsatada haddana garacsatal u hayay de xukuumada suuanay dadka ka qaban kariin waxaan leenahay de faraaqi qaada midna ka baa madaxweena baa u maraya madaxweena de doorasho ku jirtaa kaambeed badgalaysa dadkan maanta waad doonaysa aad ka rabtaa waa dadka wada tagaa sida ay wada shaqeysanayaan maadaama maciishadu kor u kacday ilaahay boodna aragnaayo dadka maanta hadii ka u sareeyo ka u hoose iskuulada farmaa waa dabaqad sareeyo dabaqad hoose dabaqad dhexe marka dabaqada codka laga raadiyo madaxweynuhu waa dabaqada hoose dabaqada dhexe dadka shacabka ee masaakiinta marka waxaan u sheegaynaa inaad ka qabato ganacsatada oo shidaalkan dee maalba maalka dabashada sii kacaya ama cirka isku sii shareeya iniyow hortay waddankii maanta waxa u taliya waa ganacsato in marka la isu sheegaynaa waayo xukuumadii maxay tolay de aday pressure saari leeyday oran leeyd maxay tolay de in ay wixii de control leeyd de maanta saameyn noqoteen maanta shidaalkii halkii la tiray wuxuu marayaa badalada 215 buu marayaa wadda keenuna de maxay tolay 190 isagoo markii horeba dhaqaalihiisu hoosiga hooska haddana markuu maanta litirki 215 tago إن المحاية طلع دار المحاية نقول بهدى ولي بجديد كان رافق ودك الله يا المحاية طلعي إلى هاي بارن شعلة المحاية طلعي إن عم نقنع يد المحاية طلعي إن ده شدال خاص لوردو ده وحبك ما ده حيانا إن مركب واحد لين الحكومة ده دور كين المحاية طلعي قاطع يبقى كسياسيين تسيرين يا حل يا حسقير يا وارتي شعب كي المحاية طلعي ده كأو تلن لي ده بقى وقوة المحاية طلعي بيرك دم كوينا runtii maalmihii u dambeeyay shidaalku halku maray weyn arkanay sababna waxa waa xukuumadan gabalkeeda dhacay ee kulmiye waxaan sidoo kale aan leeyahay ganacsatada ganacsatada kulleyda iskuma jirto kuwa qiimaha shidaalka kordhinaya ee wax saaraya wax ka dhexdeeya ee dadka masaakiinta ee shacabka dhibaateynaya tadaayaan leeyahay oo hagdaamada ka daaya uma qalmaan waqti adag baa lagu jiraa doorasho lagu jiraa haga faa'iideysan nimaan leeyahay fariintaasan iyagana u diraya waxaan soo fool saaray bihii ugu dambeeyay ee wax loo yaqaano sixir barar oo dhinac walba ku saabsan nooshayn badan oo bulshada ka midna waxa weeye ay la daalaa dhacayso wixii markaa buutal daruuriga ahaa waxyaabaha saru kacay ee qaali garoobay ee qeyru caadiga noqday xadkii ka baxay waxaa ka mid a shidaalka oo kale shidaalku waxa weeye waxyaabaha bulshadu waxa weeye inta u badan waxa weeye ay masaariifsato waxaa soo gaadiida ee waxa weeye magaalada dhexmaraya ee shaqeynaya ee rakaabsanaya waxay ku soconaya waa shidaalka weyn walihaada waxaan u soo jeedinaynaa shirkadahan shidaalka keena inay ilaahay ka cabsadaan oo waxa weeye ay hoos weegaan bulshadooda nimanka loo yaqaano ganacsatadu waxay noqdeen niman dhiigmiirata ah oo bulshadooda waxa weeye inay ka shaqaystaan oo waxa weeye ay dhicaanka ka nuugaan mooyaane haba yaraatee wax waxa weeye markaa nasteexa ama wax waxa weeye yani lutfi iyo naxariis aan u haynin sidaa awgeed waxaa laga yaabaa in waxa weeye
ninka dhalinyarta ee fitista ugu xamaalanaya waxa weey reerkiisa iyo awlaadiisa iyo xaaskiisa ee masariifta iyo muceeshada waxa weey ka dalbaya ka raadinaya inuu maanta dhan waxa uu wareegaya ka shaqeynaya shidaal noqoto taasina waxay keenaysaa in waxa weey marka bulshada majority-gooda ay waxa weey bilaa amal ama waxa weey dad hoos u dhac ku yimaado waxa weey aan heli karin waxa weey macaashadii ولهذا waxaan ugu baaqaynaa dhamaan ba waxa weey ganacsatada sidoo kale waxa weey xukuumadda iyo dawladda inay arintaa wax ka qabtaan waxa caadi iska noqday ishaygii kacaaba waxa weey aanu hoos soo noqon oo waxa weey marka irtifaac ku yimaado saru buxo mooyaane wax waxa weey hoos u diga oo waxa weey marka bartiisi ama ku noqdo ama ka hooseeyaan jirin waxaan ku gabagabeynayaa ganacsatadu waxay ka macaasheen ee dabaqyada ka dhisteen ee ka taajireen waxa weey waa bulshada bulshada in la isku wado keedo hoose iyo keedo sare iyo keedo dhexma kala maarmaane in la isku wado bulshadooda ay raxmo ku eegaan baan insha Allah ta'ala soo jeedinaynaa shacabyada Soomaalida waxa weey guud ahaanba aad baan u salaamayaa qalbiga nadiifta leh ee ku waxa weey markaa ku sabraaya duruufa iyo xaalada iyo marxaladaha kala duwan ku sabraya ee waxa weey markaa maciishad waxa weey qaaliga leh ee waxa weey shaqal la'aanta leh ee wax qabad la'aanta leh waxaa soo dhameeyay billahi tacaala waa laga bixi doonaa alfarajul qariib baanu leenaa isbiru calaa maa antum fiihi min alaxwaal saasaan u soo jeedinaa ganacsatada iyo dowladdu waa inay arrintaa wax ka qabtaan khaasatan shidaalka iyo batroolka waxa weeye cirka ku dhigay waa inay wax ka qabtaan ummadda ay ka khafiifiyaan asalaamu calaykum waraxmatullah shidaalku maalin qura ayaa 5,000 oo shilin fuuleen waxaasina waxa weeyaan xukuumadda ka gaabisay inay xukuumaddu ay kontarool ka ahayd qolada shidaalka keenaysa haddii cid kastaba shidaalka keenayso eeshaa muu noqdeen laakiin qofba ayaa looga dhigayaa in uu keeno dalka taasina waxay keenaysaa inuu qiimaha laala qiimuhu doonaya uu siiyo waxaa leenay xukuumaddu waa inay hawsha ka howlgasho dhallinyaraa jirta dhallinyarada ku shaqaysta shidaalka tagaasi baa jirta oo danyarta baabuurta wadata waxaa loo turaa leenay madaxweyne hawsha madaxweyne ka howlgal oo shidaalka naga eega shaala ganacsatada waxaanu leenahay waa dadkiina u naxariista dadkiina u naxariista oo shidaalka ka jabiya oo doolarka ka jabiya dowladdana waxaanu leenahay hadday wax ka qabanayso boqol jeer horaan la hadalle iyadoo horta dowladda lama hadli mayno waddankan ganacsata gacanta ku haysa ganacsatadaasaan ugu baaq soo jeedinayna waxaanu leenahay dadkan waa in shidaalka laga jabiya doolarka waa in laga jabiya ganacsata dalkan gacanta ku haysa dowladda gacanta kuma hayso waayo hadday dowladda gacanta ku hayso waxba sixir bararka laga qaban lahaa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121